السلام عليكم، وحي دي سو تدبر انتو او عندها في يعني مدك وراء خمدين اما دمان واحد ديجر وكل حوا سوق هذا كتا وكونتا لينتا كروتا وعقار كبقر بحر ومقفرة سيدو كالعانها ايو هيلبك عد دورو نقوكرا اما ديجاج اما كالون ما اكسون تهي فيتامين سي والغيه الليمون كي فروتس كبدن in ay ka hortageyso caadkan dhax ka soo bax ee loo yaqaan cataract. Vitamin C ga indhaha shaqada ka qabta. Midka koowaad wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa caadkan indhaha fuulo inuu ka hortago. Baaritaanka qaar waxay leeyihiin 30 mg ayaa maalintii laga baahan yahay inaad qaadato. Sidoo kale cudurka macular degeneration ee dhaxal ahaan lagu kala dhaxlay inuu qatarteed yahay door muhiim ah ayuu ka ciyaaraa. Haddii hore kugu soo wanaad in liinta bas laga helo qudaartan dhan waa laga helaa xitaa maan waxa ugu fiican ku baabi'i kartid finanka ka soo baxa isha hoostiisa inaad cuntid spinajka khajaarka sidoo kale cabitaan badan inaad cabtid macmacaankana iska yareysid khaasatan markaa cuntada cuntid kadib talada maantana waxay tahay maalintaad inaad biyo badan isticmaashid waxay kaa saacidi kartaa indha qalalka waxaan darajay caafimaad iyo indha fiyo koowaad waa ku mahadsantahay su-aashana su-aal aada u fiican waxay istaashaa in mataqaana aada loogu faaloodo oo xataa brogram badan lagu soo qaato waxaanu isku dayi doonaa in oo si life ah qof nutritionka barto oo kale inaan ku casuumo oo aada ugu falanqoodo oo kale markay yihiin oo kale hal iyo laba haddii aan ka soo qaato cuntooyinka oo indhahooda u fiican oo ka hortagaya cudur badan oo kale inay ka hortagto waxaa ka mid ah ukunta midda labaadna waxay tahay saliidda oo kalluunka saddexaadna waxay tahay digirta saddexdaas waa waxyaabo waxaa laga helaa aada ugu fiican qeyb tartiinaya